munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo gaasimay ayaa waxay ka dhacday tiyaatarka qaranka. Munaasabadan oo lagu xusayay kowda luulyo oo ahayd 61 sanad guuradii markii goboladii koonfureed ay ka qaateen gumeystihii Talyaaniga iyo waqtigii ay isku biireen Soomaaliland iyo Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, wasiirro, xildhibaano, haween, marti sharaf iyo dadweyne aad u tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay kaalmaha suugaanta, heese ka hadlaya waddaninimada, iyo sidoo kale bandhigyo kala duwan oo ay soo bandhigeen kooxaha kala duwan ee fanaaniinta. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo ka hadlay taariikhdii 16 sanad guuradii ka soo wareegtay markii goboladii koonfureed ay gumeystihii Talyaaniga ka qaateen xornimada. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada uu guddoomiyuhu ahaa wasiir Dube iyo wasiirada la shaqeynayay oo noo soo qabanqaabiyey toddobaadka xorriyadda oo sida quruxda badan maanta ugu soo gabagabeeyey halkan. Aad iyo aad ayay runtii u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda warfaafinta, idaacadda qaranka, iyo warbaahinta guud ee dalka oo xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed kicisay oo soo xasuusisay waayo waqtigii xornimo doonka shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, uga sheekaysay wixii la soo maray SYL halgankii ay soo mareen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo u istaagay wiigii ama isbuucii xorriyadda oo muujiyey shucuur Soomaalinimo, muujiyey xamaasad wadaniyad, muujiyey xaqiiqatan waxay isiisay rajo inay soo noqotay wadaniyaddii, patriotismkii inay soo noqotay. Waxaan rabaa wax yar inaan xasuusiyo dalkan waxaa isku haysta afkaar dad maaha, laba afkaar yaa isku haysata. Annagaa nalaga rabaa marka mid aan qaadan lahayn. Ilaahay wuxuu na siiyey inaan kala doorano, choice yuu na siiyey. Mid kaa qaadato wuxuu leeyahay dhibaatadiis, midna wuxuu leeyahay wanaaggiis. Caqligeeda Ilaahay na siiyey inaan ka fakarno kee qaadanaa. Marka labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen wadaniyadda iyo qabyaaladda. Isticmaarka dalkan soo gumaystay ee Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay isticmaalayeen. Waa mahadsantihiin. Labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan. Wuxuu u noqday qabiilka. Marka muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oo na xukumaan. Afkaarta isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda dhalinyara Ilaahay u soo saaray oo tiri hadii isticmaarku uu isticmaalayo qabyaaladda waa inaan la imaano waxa ummadda Soomaaliyeed mideyn kara oo wadaniyadda ah, si loo dalka loo xoreeyo, dalkana loo mideeyo, dowladnimona loo helo. Afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaarku uu watay oo ahaa qabyaaladda. Koodii baa guulaystay, wadaniyaddii yaa guulaysatay oo keentay in dalka gumaysiga ka horeyso, in dalka uu dowlad noqdo, dalka inuu midoobo. Afkaartii waxaa keentay wadaniyaddaa keentay. Afkaartaas weli xoog iyo leedahay, way sii xoogaysatay. Waxay noo keentay dowladnimo, waxay noo keentay sharaf, waxay noo keentay dhaqaalihii inaan dhisno, waxay noo keentay Soomaaliya inay ka tilmaaman tahay adduunka oo ay sharaf ku leedahay, waxay noo keentay tacliin iyo iskuulo in la furiyo, jaamacado dalkii waa dhistay. Taasi waxay ahayd afkaartii wadaniyadda. Laakiin nasiib darro muddo dambe daciiftay, waxaa soo noolaaday afkaartii qabyaaladda soo noolaatay, way soo noolaatay. Afkaartii wadaniyaddana waa sii daciiftay. Taasaa keentay waddanka inuu galo dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye markuu dalka galayna
afkaartii waxaa la qaatay qabyaaladda waana aragnay soomaaliya meesha dhigtay. Xamse Jaamil Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Muqdisho.